shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxa maanta shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyadoo maanta shirka lagu soo hadal qaaday ajendayaal badan oo ay ka mid yihiin dhalinyarada ku dhibaataysan India, Uganda, Sudan oo ay dawladda Soomaaliya warbixin ka dhageysatay arintaas ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka cadaalad soo kale shirka maanta waxa lagu falanqeeyay amniga caasimadda ee Muqdisho oo la sheegay in dhawaanahan warar been abuura suuqa lagu soo daayay taasoo ku aadan in baabuuro qaraxya sida ay magaalada ku jiraan soo kale shirka golaha wasiirada maanta waxa warbixin yana looga dhageystay wasiirka maaliyadda gabagabadii waxa saxaafadda la hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dawladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Idaa Yunis waxa kale oo laga hadlay maxaabiista ku xiran Dubai iyo maxaabiista ku xiran Uganda iyo maxaabiista ku xiran Sudan taasoo aad loo falanqeeyay layskuna afkartay maaragtay sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meelaha ee maaragtay wadamada kala jaajaadka ku xiran sidii wadankooda hooyo loogu soo qulin lahaa waxa kale oo uu maaragtay intaan ajenduhu bilaabmin uu ra'iisul wasaaruhu uu maaragtay uu weydiiyay wasiirka maaliyadda lacagtii maaragtay halka milyan ahayd ee dawladdu ay ku deeqday in la bixiyo maanta kama dambeys in la dhameystiro oo la bixiyo lacagtaas iyada waxa kale oo maaragtay aad loo falanqeeyay oo looga hadlay xaaladaha amniga ee xaaladaha amni ee wadanka oo dhan haday noqoto dawlad goboleedyada iyo haday noqoto magaalada caasimadda ee Muqdisho taas oo aad iyo aad loo falanqeeyay oo maaragtay looga hadlay oo lagana ay kana hadleen wasiirada maaragtay wasaaradaha wasaaradahaas ay qusayso in maaragtay dhinaca amniga ay qusayso waxa warbixin laga dhageystay kusimaha agaasimaha maaragtay nabad sugida oo isaguna meesha shirjeen maxaan ku dhahday warbixin ka siiyay golaha wasiirada xaaladda amniga wadanka ku sugan yahay iyo wixii uu qabsoomay maadaama yihiin iyagu ku sameeyayaasha maaragtay hadda wasaaradeen ma inay sii hayaan maaragtay taliyayaasha waxa uu markaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo qabtaan rag abaabulayay maaragtay haamo qaraxyo ah inay gacmaha inay gacanta ku soo dhigeen waxa kale oo aad looga hadlay dhaqan aan magaaladan hore uga jirin oo hadda ku soo badanaya maaragtay maalmahan maaragtay ku soo badanaya uu ka mid yahay maaragtay in dad ay sameeyaan maaragtay warbixino maaragtay been abuur ah oo aanay waxba ka jirin oo shacabka Soomaaliyeed lagu barakicinayo ama been loogu sheegayo oo la leeyahay baabuur qaraxya ah jira magaaladan soo galay Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho